wadamada Ciraaq iyo Ruushka ayaa waxay ka wada hadleen in mustaqbalka ay yeeshaan iskaashi military oo qoto dheer, sida ay sheegtay wasaaradda difaaca ee wadanka Ciraaq maalintii shalay. Arrintani ayaa waxay ku soo beegmaysaa xilli uu xumaaday xiriirka u dhexeeya Washington iyo Baqdaad kadib markii Mareykanku weerar dhanka cirka ay ku direen jeneraal sare oo Iraani ahaa gudaha wadanka Ciraaq. Wasaaradda difaaca warmurtiyeedka ka soo baxay ayaa waxa uu daba socday kulan magaalada Baqdaad ku dhex maray taliyaha guud ee ciidamada wadanka Ciraaq, Lieutenant General Cusmaan Al-Ghanimi, iyo danjiraha Ruushka u fadhiya magaalada Baqdaad, Maxim Maximov. Waxaa sidoo kale kulankaasi ku wehelinayay u qaybsamaha safaaradda Ruushka ee dhanka militariga. Kulankani ayaa waxa uu yimi iyadoo aan la saadaalin karin mustaqbalka xiriirka militari ee u dhexeeya Ciraaq iyo wadanka Mareykanka kadib markii Mareykanku 3-dii bishii Janaari weerar ay eegseen diyaarad drone ay ku direen sarkaalkii ugu awoodda badnaa ciidamada wadanka Iraan, General Qasim Suleymani, waxaana la geeriyooday hogaamiye maleeshiya reer Ciraaq Abu Mahdi Al-Muhandis. Weerarkaasi oo ka dhacay meel u dhow gegida diyaaradaha ee magaalada Baqdaad. Arrintani ayaa waxay keentay in xisbiyada awoodda badan ee Shiicadu ay ku baaqaan in istaraatiijiyad mustaqbalka laga yeesho xiriirka u dhexeeya Ciraaq iyo xulufada uu hogaamiye Mareykanku. Taliyaha guud ee ciidamada wadanka Ciraaq, General Al-Ghanimi, ayaa waxa uu aamanay doorka xukuumadda Moscow ay ka qaadatay la dagaalanka dowladda Islaamiga ee Daacish, isagoo sheegay in ciidamada Ciraaq ay siiyeen qalab militari oo casri ah. Daawashadaadu waa muhiim. Meel kasta aad joogta daawade, fadlan ka mid noqo ku dhawaad 1 million ee ku xidhan bartayada Facebook si aad uga mid noqoto like garee. Sidoo kale subscribe garee bartayada YouTube-ka ee Saab TV si aad uga mid noqoto dadka ugu horeeya ee hela wararka, barnaamijyada iyo warbixinaha aan idiin soo gudbino. Meel kasta aad adduunka daafihiisa ka joogto, la soo deg app-ka Saab TV. Sidoo kalena booqo website-ka saabtv.com. Fadlan nagu xidhno. adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo iDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawiilada Dahabshiil. Haddaba macmiil, adeegan cusub ee casrigaahi waxa uu kuu sahlayaa in adiga oo jooga gurigaaga hoose goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.